waxaayn maanta dahab furaynaa anagoo runtii u mahadnaqayna adeeggii qaybtiiugu horeysaheemaanta oo runtii anala hirgelisay ikada oin adeega i dahb maantacashuubyaaa dhammaan lagu qaban karooocahuutaaban a desidaloo aba awawaaaaeea daa abacyadii loo dejiya ikadruntamyawaahabfudud oo ku xidhan sidoo kale ku xidhan marka laga tago in e dahab lagu bixinayo ku xidhan akownada ay macaamiisha ku leeyihiin xawaalada dahabshiil akawnnada ay macaamiisha ku leeyihiin bangiga ganacsi ganacsiga dahabshiil runtii markaa waxay si sahlan u sahlaysaa inaan cashuurta ku qaban karno dhammaan macaamiishayada isticmaasha adeega idahab eeshikadaomtelintaas kadib waxaa hadalka iska dabqa qaatay xogeyaha rugta ganacsiga agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda somalilan mudane maxamed cabdi gurxan anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan cusub adeegan cusub a iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda somtel runtii adeegan wuusoo kohinwaaganacsatdau soo kordhinayaa waqti badan ayaa kaga lumi jiray cashuura bixinta taaiman wfududanaya inay si hawl yar u bixiyaan cashuurtoodii ayaga oo xafiisyadoodii iska fadhiya ama magaalooyin kaleoo shaq kuleeyiijooga aya kusoo biahuutodiiadegausub eiyer waa horumaraynu gaadhnay

waxaa haystaa inaguna heerkaasinu teknolojiyadai ka gaarhnay wasaaradda sidaa la sheegay waxaynu ku guulaysanay oo aynu baryahan wadnay inagu oo fulinaynaa qorshaha guud ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo oo ah in dowladdu ay kor u qaado daah furnaanta iyo isla xisaabtanka iyo adeegsiga tekhnolojiyadda sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan in loo adeegsado cashuuruhu markay online-ka borter online-ka markay aqbalaan ay e documentationkiisa ansixiyaan ay e u ogolaadaan inuu cashuurta bixiyo wuxuu iminka cashuur bixyihii awoodu helayaa inuu isagoo halkii fadhiya adeegan e dahabka oo shirkada somtel farsamo ahaan si fiican nooga caawisay isagoo so adeegsanaya hadday xisaabtiisu baanka dahabshiil ku jirto hadday xawaalada dahabshiil ku jirto iyo haddii e dahab ay ugu jirtaba inuu halkaa kaga soo bixiyo cashuurtii xisaabteeda loo ansixiyey ayuu runtii aplicatnka amba adeegan ina uufudaydarsamada ay shirkadda somtel runtii ay naga caawisay waa farsamo sharciyadda waafaqsan oo nidaamkan xeerka dakhliga iyo xeerka maamulka maaliyadda iyo habraacyadiisa saldhig looga dhigay nugu dambayn waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa shirkadda somtal oo muddo yaroo kooban markii aanu qorshaha u gudbinay muddo kooban kaga jawaabtay in ay qaabayso amba ay maganes ka jawaabto baahidii wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaananu rajaynaynaa sharaaciga kale inay sidaasoo kale iyaguna haddii alla idhaahdo ay adeegyada si qarannimo ah ay uga faa'iideyn doonaan qaranka sidii ay tikhnolojiyadda xafiisyadda dowladda u soo gaadhsiin lahaayeen waxaa sidoo kale faahfaahin dheeraada adeegani ka bixiyey madaxa waaxi suuqaynta shirkadda somteel hadar cabdiraxmaan cabdullaahi oo bulshada u sharaxay qaabka loo isticmaalayo adeegani cusub oo ah xidig lix boqol afar gees sidaad ka warqabtaanba maanta aka waangu daafuranaa waa adeeg cusub oo ay kasoo wada shaqeeyeen si wada jira wasaarada maaliyadda iyo shirkada so adni waa mid angu talagalnay inuu ka jawaabo baahida bushada dhammaanadaikdaasoo banhigto katakajawaababaijirta iyo caabad jirta ooubaaainla aliyo wogn uh, marka ay bulshadu bixinaso cahuurta waayla kulmi jireen caabado farabadan

iyadoo wakti badan aan ka lumin iyadoo qof maayhad aynsefar watigiisa maadaam watigaa waa g aia oa ahst adeega eser wa adeeg a doonyno in a aa bahidaas ao islamaraana ushau ay ad sia ka warabaa dua maant waasocota dhiaca technologyga wax kasta amba noloshioo dhanna maata wakubasarasanaa thnology weeye inaguna dalahaan waxanu kamidnahay dalaaugu horumarsan dhinaca tehnolojga intana waa mid kaloo talaabo kaloo anu hore uqaadnay innmaanuhorumarka bushadeena gaadsiino waxaa sidoo kale munaasibada daafurka adeega cusub ee eshr ka hadlay gudoomiyaha shirkada somtel cabdinaasir daauud waxaana uu ku dheeraaday faaiidooyinka adeegan uu leeyahay bulshada iyo sidoo kale horumarka laga gaaday dhanka teknolojiyada casriga oo waxaa <laughs> laga yaabaa in waddamo badan oo waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo inaga horumar ballaadan oo muxuu ahaaye wax fara badan oo facilitya haysta inaanay maanta u suurto gelin in qofka cashuur bixiyihii isagoo gurigiisa jooga canshuurtii lagu lahaa inuu halkaa ka bixiyo isagoo aan xafiis tegin isagoo aan kuyuugelin isagoo aan maa taqaanaaye u soclaalin runtiina timeku waxa weeyaan waa factorka adduunka develomentga kahor ka qeyb qaata markasta oo lala fududeeyo adeeg ay bulsho loo qabanayo waxaa lagu soo dhowaanayaa in developmentga xaggiisii loo soo dhawaado in timekii saifgaroobo in muxuu ahaaye efficiencygii kor u qaado barnaamijhkan iecshiyer runtii laba faa-iiduu leeyahay mid waa mid oo shacbigu faa-iide uleeyahay oo shacbiga faaiidad u leeyahy waxa wey in qofkii sidaa fudud isagooon meelnagmeelna aan maataqaanaha aadin ama xafiiskii aan wakti badan kaga qaadanin ama dariiqaa maraya inuu cashuurtu iska bixiyo marka waxay imanaysa hufnaan adeiaa adeeggii cashuur bixyuhu waktiga badan ku qaadanaysa inuu si dhib yar u fududeeyo waxaa kaloo an ugu daraynaa

ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeelay wasiirka wasaarada horumarinta maaliyadda somalilan dor saacad cali shire waxaana uu sheega in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkan cusub aaawasaaradamaaliyaddawaaaudoonauntiika guuro haba iminkaau wada shaqeyno macmiiha oo ah mid socda ishortaaga wada hadal yo gorgortana waraaqala buuxiya kaahla kala aataguabau ab aan kaahna lahayn